dagaal ku soo dhawaaday calan sida media. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar kombelka furooda oo wararkii ugu dambeeyay dagaal xoogan oo ka dhex karxay mar kale ciidamada Puntland iyo Soomaaliland madaafiic la isku dhaafsaday tukaraq ayaa la isku garaacay wararkii ugu dambeeyay daqiiqada ka hor ayaa imanka waxa socda dagaal xoogan oo una dhaxeeya Soomaaliland iyo Puntland kana dhacay tukaraq ayaa waxa la leeyahay madaafiic ayaa la is dhaafsanaya ciidamada maamulka Soomaaliland iyo Puntland ayaa madaafiic aan tiro ahaan la garanaynin ma tiro ahaan la garanayn qiyaasooda waxa ay ka socdaa saacadihii la soo dhaafay isku weydarsanayaan deegaanka tukaraq ee gobolka Soomaali isla markaasina dagaalku ilaa imanka socdo goob joogayaal ku sugan tukaraq ayaa xaqiijiyay in maanta ay dhawaaqa hubka culculus maqlayeen diidda u dhaxaysa labada dhinac isla markaasina laysla adeegsanayo hubka noocyadiis kala duwan ayaa yiri waxaa la sheegay in madaafiicdani ay isweydaarsanadeen Soomaaliland iyo Puntland in ay geysteen khasaare kala duwan oo soo kala gaara dhinacyada oo dadka rayidka ay halkaasi ka mid tahay saraakiil ka tirsan dhanka daraawiishta Puntland oo diiday in la xigto ayaa iyagana xaqiijiyay inay jawaab ka bixiyeen rasaasta xooggan oo ay soo rideen dhanka Soomaaliland isla markaasina madaafiicdii ay soo rideen loogu jawaabay si kastaba ahaatee xaaladda ayaa iminka kacsan ayaa la leeyahay waxaana ishor fadhiyay ciidamadii ugu badnaa abid shalay markii kadib shalay markii ciidamada Puntland ay halkaasi gaareen wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo la hadlay ciidamo ka tirsan maamulkaasi waxa uu ka hor sheegay in aysan u dulqaadan doonin weeraro kaga yimaada dhanka Soomaaliland isla markaasina ciidamo aad u fara badan ayaa shalay warbaahin tabisay in halkaasi la geeyey colaadda ka taagan deegaanada tukaraq ayaa waxay u muuqataa inaan weli laga gaarin natiijo sax ah oo baaqiya nabadeed oo lasoo saaray kadib weli waxaa taagan xiisadii dagaalka ee u dhexaysay labadaana maamul isla markaasi in muddo ah jiitamayey si kastaba ahaatee xiisadani ayaa la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto isla markaasina dagaaladooda ay soo laabteen isbuucyo ka hor ayay ahayd markii halkaasi isku fara saareen isla markaasina lakala sheegtay in laba gudoomiye degmo lakala afduubtay isla markaasina loo kacangeliyey militariga labada dhinac si kastaba ahaatee Puntland iyo Soomaaliland ayaa isku hor fadhiya sool deegaanka tukaraq oo sanooyinkii u dambeeyay halkaasi dagaalo xooggan oo ku dhex marayay ilaa iminka wax xal ah lagama gaarin beesha caalamka iyo dowladaha diriiska iyo soomaalida oo idil ayaa baaqi nabadeed u soo diray labada dhinac isla markaasina la doonayo in halkaasi dadka ee ku dagaalamaya ay joojiyaan isla markaasina nabad ay qaataan si kastaba ahaatee lama oga khasaaraha rasmiga ah ee madaafiicda maanta la isku adeegsaday ka dhashay walow iminka la sheegayo in faahfaahin rasmi ay kasoo bixi doonto qodobadeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa daawada nala joog oo subscribe saar calan sida media ciwaan mahadsanaad oo dalka turkiga jooga ayaa kasoo hadlay dagaaladii isla markaasina filla soomaaliya dhegta dhiigga u daray waxa uu yiri wuxuu yiri mahadsanaad galmudug ha loogu turo yiri colaad laga soo abaabulay filla soomaaliya isla markaasina loogu talagalay ree galmudug in dhulka lala simo xildhibaan mahadsanaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xiisadda dagaaleed ee ka taagan magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud ama iyo galmudug mahadsanaad ayaa mar kale u tacsiyeyey dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay gudaha degmada dhuusamareeb isagoona ku dhaawacay ayaa lyidhi ama dhaawacyadii u rajeeyey caafimaad degdeg ah raggii ku dhaawacmay isla markaasina yiri waa wiilashaynii dhallinyarada ahaa ee la qalday dhammaantoodba isla markaasina la yiri la dagaalama shacabka ree ahlu sunna isla markaasina ayaga naftooda halkaasi naftooda ku waayay qaar kan lay dhaawacmeen sidoo kale wuxuu qoraal u soo dhigay bartiisa facebooka sheegay in laga baaqsan karin dhibaatada iyo dhiigga ka daadanaya halkaasi isla markaasina tahay mid ay dowladda federaalka soomaaliya dusha u rudinayso xildhibaanka ayaa sidoo kale ku baaqay in dadka reer galmudug loogu turo colaad uu sheegay in laga soo abaabulay filla soomaaliya haddaba qoraalkiisi waxa uu ka mid ahaa wuxuu yiri intii dhimatay allah u naxariistinta dhaawac ahna allaha u booya dhagayo ayuu yiri dhibaato laga baaqsan karin ayay ahayd tii ka dhacday ama ku dhacday dhallinyaradayna sida bahalnimada ah loo daadiyo nasiib darro ayay ahayd uu yiri ayaan u arkay inay magac iyo mansab ay ku gaarayaan dad wuxuu yiri daadinta dhiigga walaalahooda waxayna aaminsan yihiin uu yiri beenta iyo ballanqaadyadii aan jirin ee nabad iyo nolol laakiin mar aan dheereen ayay ogaan doonaan ayagoo kulansaday talo la-aanta tabar la-aanta walaal la-aanta wuxuu yiri wiil la-aanta walaal la-aanta iyo wax loo sheegay oo aan jirin culimada waxaa leenahay uu yiri wuxuu yiri dadaalkiinii iyo deegaankii aad u soo shaqeyseen wixii aad saxdeen abaal ayaa la idinka hayaa uu yiri ilaahay agtiisana ajar ayaad uga helaysaan insha allah ee sabra waxaana la gaari doonaa maalin la idinkugu garab doono muxuu yiri maalin laydinku garaabi doono inaad dad badan ka saxneedeen ayuu yiri waxaa mar labaad ku celinayaa in dadka uu yiri reer galmudug loogu turo colaad laga soo abaabulay filla soomaaliya dadka walaalaha ahna aan lakala dhex gelin
ama la kala dhex dhigin oo yiri fidno qabiil iyo wuxuu yiri mahadooyin aan la mahadin ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, filla soomaaliya iyo waxa uu ku eedeeyey inay gebi ahaanba doonayso reer galmudug inay isku burburiso, isla markaasina halkaasi dadka burburinta doonayana ay dana gaar u fiirinayaan. Halkaa naga daawanaysaa waa Calan City Media, fadlan nala joog. Dhinaca kale, maxaa sababay in maanta awoodaha caalamka iyo diiradda ay diiradda soo saaraan soomaaliya isla markaasina usoo tafaxaydaan kolkii laga helay khayraadkii adduunka ugu badnay? Toddobaadkii dhowaa soomaaliya, koonfurta soomaaliya iyo waqooyiga waxaa ka dhacay doodo qaran oo haddana waxaa muuqata in ficil celinta siyaasadda dad badan tashwiish ka gelisay halka loo socdo. Waxaa la yidhi ergega gaarka ah, ergega ruushka ee usfaya soomaaliya iyo jabuuti ee u fadhiya magaalada jabuuti, Danjira Mikhail Kolonofanov ayaa beeniyey in dalkiisu danaynayo inuu saldhig ciidan ku yeesho degadda Berbera. Intaasi wuxuu raaciyey in Moscow wax wadahadal ahi gorgortan ahi intaasi ku saabsan aysan mas-uuliyiintaasi qusaysa la yeelan. Wax yar ka hor hadalka diblomaasiga, waxaa magaalada Addis Ababa ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi. Kulankaasi wuxuu u muuqdaa inuu yahay tallaabo muhiim ah oo xasiloonida iyo nabadda dal iyo dadba colaadiiba rogaadisay laga gaarayo. Xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa maalmahaasi booqasho ku tagay magaalada Addis Ababa, ayaa kala hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed arrimaha Soomaaliya, waxaana muuqata in Maraykanka uu culays militari siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba dul dhigay in xasilooni iyo nabadba loo helo Soomaaliya. Haddaba su-aasha waxay tahay, waxaan maanta dib u soo cusboonaysiinaynaa ayuri muhiimadda awoodaha caalamka ee geyga Soomaaliya. In muddo ah Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed oo toosa lama lahayn Moscow, waxayna ku jirtaa xaalad caraqaboojin ah kadib markii midowga Suufiyeed uu dagaalkii 1977-kii kala saftay Itoobiya xilligii Mingiska Hayle Mariam. Xiriirka Ruushka iyo Soomaaliya ayaa mar walba u jihaysanaya dhinaca maalgelinta ciidamada qalabka iyo aqoonba, hase yeeshee burburkii midowga Suufiyeed kadib waxaa muuqata in Moscow ay dhabarka u rogotay geeska Afrika, inkastoo degadda Berbera ay u lahayd astaan muhiimad ah. Ruushka wuxuu bilaabay inuu dib ugu soo rogaal celiyo dalalkaas oo koraya, gaar ahaan geeska Afrika, kadib markii dalalka reer galbeedka ahi ay kusoo rogeen cadaadin iyo cunaqabateyn dhaqaale oo ay sababeen oo ka sababeen arrintii Ukraine. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa ku doodaya in Moscow si istaraatiijiyad ah, waxaa la yidhi si tartiib tartiib ah, u buuxinayso doorkii Maraykanka ee qaaradda Afrika shirweynihii maalgashiga Ruushka iyo Afrika oo ka dhacay magaalada Sochi Oktoobar 24, 2019, oo ay ka qayb galeen ilaa iyo 43 hogaamiye Afrikaan ah ayaa lagu soo bandhigay maalgashigii dhan 12.5 bilyan oo doolarka Maraykanka, waa in ku dhow 13 bilyan oo doolarka Maraykanka u jeesan dhinaca hubka sahminta iyo soo saarista khayraadka dabiiciga ah, galluumeysiga iyo beeraha. Shirkadda Rosatom ayaa qorsheynaysa in dalka Itoobiya iyo Masarba ay ka dhisto saldhig ay ku shaqeynayso tamarta nuclear power-ka. Sidoo kale, Ruushka wuxuu Uganda u dhisayaa warshad sifeynaysa batroolka, waliba iyadoo bangigeeda International Agency of Moscow u maalgelin doonto 2.5 bilyan oo la damacsan yahay dalka Nigeria, Guinea iyo Congo, ayaa layidhi. Si kastaba hadee, dowladda Ruushka ayaa waxay rajaynaysaa inay arrintaasi maalgelis weyn ku sameyso. Yuusuf Garaad oo falanqeeya arrimaha Afrika ayaa rumaysan in Moscow aysan deeqsi ku ahayn bixinta gargaarka, balse ay maanta Afrika la garab taagan tahay maalgashi toos ah, oo ka shuruud roon tan reer galbeedka. Waxaan marag doonta ah in Afrika oo la wuxuuri in Afrika la saadaalinayo inay 2040 ka hor tirada dadkeeda uu kor u sii dhaafi doono 2 bilyan oo qof, oo tahay suuqa awoodaha waaweyn ee caalamka u tartamayaan inaysan fursadiisa seegin. Waxaa muuqata in midowga Yurub iyo Afrika diiradda saaraya inuu uga helo fursado dhaqaale oo cusub kol haddii ay dareemaan in Britain, UK iyo Maraykanka ay meel cidlaha ugu dhaqaaqeen Ruushka iyo Shiinaha ay dardargelinayaan tartanka ay sameeyeen
wuxuu yidhi tartan ay lixaad leh oo ku yeelanayaan qaaradda, taas oo ay arkaan inay ciriiri geli doonto maadaama Afrika ay tahay noqonayso 2 bilyan oo qofood, islamarkaasina dhaqaalaheeda lagu tartamayo. Si kastaba ahaatee, dib u soo cusboonaysiishaha danaha Moscow ee Soomaaliya ayaa u muuqda inuu walwal hor leh kusoo kordhinaya diblomaasiyadda Mareykanka, taas ayna la filayaa inay ka kalliftay Washington inay cidna ku helaynin xal u raadinta Soomaaliya oo ay weligeed u haysatay inay tahay xirmo u gaar ah. Safiirka Mareykanka u fadhiya Muqdisho danjire Donald Yamamoto ayaa yidhi, waxaan ku dadaali doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga, loo horumarin lahaa danaha istaraatiijiyadda ee Mareykanka, loona taageeri lahaa wuri nabadgelyada guud, siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyadoo yoolka himilooyinku yahay horumarinta dhaqaalaha. VOA News ayaa sidaasi daawacday. Si kastaba ahaatee, arrinta Mareykanka iyo Ruushka iyo qaaradaha Afrika ayaa iminka Soomaaliya usoo jeestay, islamarkaasina waxay doonayaan inay khayraadka Soomaaliya usoo burqaday ee ayagana ka faa'iidaystaan.